السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيان عبد إبراهيم iyo channelkii Halabuur Ayaan leh marka hore subscribe dheh channelka lana wadaag asxaabtaada si ay kula dheegtaan qisooyinka la yaab kale ee uu soo gudbiyay channelkani sheekadii badmaaxi Sindibaad iyo toddobadii safarkii labaad togii Daymanka qaybtiisa labaad waxay sheekadu inoo sii socotay waxaan yaqiinsaday inaan halaagsamay oo ii dhamaatay isla markaasna aan caawa maskan casho noqon doono waxaan isku nabay darbiga anigoo meesha fadhiya waxaan habeenkii oo dhan ahaa mid soo jeeda cabsina la gariiraya banaanka ma aadi kartid oo halistii adduunka gudahana waa tanoo mas ii dhex jiifo wixii aan darbiga ku badbaaday ugu dambayn waagii ayaa baryay markiise waagii uu baryay ayaan albaabkii dhagaxa ka leexiyay godkiina orod uga soo baxay iyadoo uu maski weynaa i dareemay waxaan u ekaa sidii qof sakhraansan waayo waxa isugu kay darsamay daal gaajo iyo hurdo la'aan waxaana sii watay socodkaygii anigoo togii ku sii socday anigoo sidaas ah ayaa waxaan hal mar maqlay jug haddii aan fiiriyey mise waaba lax dhimatay oo buurta ka soo dhacday qofna ma aanan arkin waana la yaabay arrinkaas waxaana igu soo dhacday sheeko aan maqli jiray waagii aan yaraa taasoo ahayd in toga Daymanka ah ee masaska ka buuxaan uusan jirin qof dhex mari karto dadkana ay naftooda u cabsanayaan hase yeeshee waxay samayn jireen xeelad ah in neef ari ah qalaan kadibna maqaar siibaan kadibna ay buurta ka soo tuuraan si ay ugu soo dhacdo toga Daymanka ah markii ay dhulka jaw ku soo tiri dhahdo ay dhagaxaanta Daymanka ah jirkeeda galgalayeen ku dhagayeen kadibna waxa imaanaya shimbirka haadka ah sida galeerka iyo wixii lamida iyagoo hilibkii Daymanka ku dhaganaa lugahooda ku soo qaata oo buurta la kora markaas ay dadka imaanayeen wayna ka bursanayeen shimbirta iyagoo hilibka kala baxaya Daymanka kadibna dhagaxaanta Daymanka ah ayaa waxay u qaadan jireen dhulkooda iyagoo laga siisto qiimo aad u sareeya markii aan laxdii dhimatay misna maqaarka siibneed arkay ayaa waxaan soo xasuustay sheekadaas markaas ayaan waxaan kor imid laxdii dhimatay anigoo bilaabay inaan dhagaxaantii Daymanka ahayd jeebabka iyo meel kasta ka buuxsado markaas ayaan laxdii dhimatay ag fariistay wax yar kadib waxaa meesha yimid haad aad u weyn markaas ayuu laxdii ku soo kordhagay anigana markuu soo degay ayaan isbiimeeyay si aan togan halista ah uga baxo waxaana ku dhagay lugtii haadka isagoo bilaabay inuu nala duulo aniga iyo laxdii dhimatayba ilaa uu naga geeyo buurta xigtay korkeeda markii uu meeshii nagu dejiyay ayaan maqlay qaylo aad u xoogan iyo qof wata ood aad u weyn kaasoo dhinaca haadka u soo cararaya balse haadkii ayaa duulay oo cabsi gashay markii haadkii duulay ayuu ninkii haadka buriyey ee arkay ilama uusan hadlin laakiin wuxuu dareemay asagana argagax iyo cabsi wuxuuna aaday dhankii laxda la maqaarsiibay wuxuuna bilaabay inuu laxdii gadgadiyo asagoo Daymankii ka raadinayay balse uu ka waayay wax Dayman ah markuu laxdii Daymankii ka waayay ayuu bilaabay inuu qayliyo isagoo leh alla hoogay oo baay waan khasaaray wuxuuna bilaabay inuu cawaado markaas ayaan u dhawaaday inta isoo fiiriyay ayuu idhahay kumaad ahayd halkana maxaad ka soo doontay waxaan ugu jawaabay waxba ha cabsan aniga bini aadam adigoo kale ayaan ahay waxaana halkani keenay duruuf iyo waayo waxaana ahaa nin badmaax ganacsade ah sababtaan halkan u imidna sheeko dheer ayaa ka dambayso ee adiga ha cabsan Daymankana ha ka walwalin waayo aniga ayaa wada Dayman badan waxaana kaa siin doonaa in kugu filan markii aan sidaas dhahay ayay ninkii cabsidii ka tagtay asagoo faraxay wuxuuna bilaabay inuu ii mahad celiyo wuxuuna ii geeyay koox kale oo ganacsato iyagana meesha u yimid inay Daymanka wax ka qabtaan waana isbaranay anigoo qisadii qabsatay uga sheekay iyo sababtaan halkan ku yimid nimankii ganacsatada waxay ii sheegeen in uusan jirin bani aadam gaaray togaas Daymanka ah oo misna badbaaday aniga ka hor markaas ayay ii hambaliyeen anigana waxaan iyagii ka qayb siiyay Daymankii aan watay iyagoo ii mahad celiyay kadibna waxaan bilownay socod ilaa aan ka imaanay dhul beereed aad u qurux badan kaasoo ku dhex yaala jasiirad weyn halkii ayaana bilownay inaan ku nasanno oo maalmo joogno kadibna waxaan uga soo gudbay magaaladii ay ganacsatada joogtay waxaana qaar ka mid ah Daymanka aan watay uga badashay badeeco aad u fara badan anigoo u sii safray dhulkaygii iyo magaaladaydii Baghdad ilaa aan anu nabad qabo ka imid markii aan ku soo laabtay magaaladaydii ayay dadkii ii yimaadeen iyagoo raxan ah waxaana ahaa mid uga sheekeeya wixii aan la soo kulmay weliba anoo tusay Daymankii aan soo helay aad ayayna u tacajubeen iyagoo dadka qaar bilaabeen in magaalooyinka fogfog iiga soo safraan si ay qisadayda u maqlaan iyo la yaabka ay leedahay
kadib sindibaadkii badmaaxa ahaa ayaa kii xamaaliga ku yiri safarkii labaad ilaahay ayaa sidaas igu badbaadiyey insha allah berri haddii la gaaro waxaan kaaga sheekayn doonaa safarkayga saddexaad iyo shaydaankii madooba safarkii saddexaad ee sindibaad iyo shaydaankii madooba wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan